ciidamada booliska Soomaaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba baabuur oo sida 200 oo kilo oo qaadka dhaadheerka iyo sidoo kale 900 marduuf oo qaadka gaagaabka ah amba loo yaqaano dadarta. Waxaana ciidamadii booliska ee gacanta ku soo dhigay labadaasi baabuur ee qaadka sida ay ku soo wareejiyeen taliska ciidanka booliska Soomaaliland, waxaana si wada jir ah u gubay qaadkaasi kontrabaanka ah ee lasoo geliyey Soomaaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, goobtaasi lagu gubayay goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland, gudoomiyaha gobolka Murudi Jeex Maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland qaadkaasi kontrabaanka ah ee ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen, iyadoo isla goobtii taliska gudihiisa lagu gubay qaadkaasi. Waxa halkan dabadeeda ka muuqda oo yaalla xagga naga dambaysa qoladeedan halkan joogta ilaa 200 oo kiilo oo kaa waaweyna oo qaada iyo ilaa 900 marduuf oo dadarta ka loo yaqaana, iyadoo la fulinayo amarkii ka soo baxay guddida sare ee COVID-19-ka loo xil saaray ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiiradu ay ka mid ka ahaayeen, iyadoo amarka ciidanka booliisku fulinayo ayaa waxa in la joojiyo qaadka muddo uu istaago, ayaa waxay isku dayeen qaar ka midi iyagoo aan filaya raggii ay dowladda qorshaha wada qaateen inay amarkii qaateen oo aanay waxba soo gelin, ayaa waxay isku dayeen rag kale oo aan maaragtay qorshaha ku jirin inay qaadka soo kotarabaaniyaan oo amarkii dowladda majaxaabiyaan oo ay qaadka soo geliyaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Nasiib darro, ciidanka booliisku wuxuu soo qabtay habeenkii koowaadba, maalintii koowaadba shalayba wajaala lagu gubay qayb ka mid ah. Maantana wuxuu soo qabto xalay soo qabtay ciidanka booliisku qaadkan dabadeeda yaallaan ku celiyay ilaa 200 kiilo iyo ilaa 900 marduuf oo dadar, oo 3 goobood laga soo qabtay, oo lagu soo qabtay 2 gaari iyo 1 eedaysane. Dhankooga iyaguna waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo goobjoog ku ahaa goobtaasi lagu gubay qaadka kontrabaanka ah ee la soo qabtay. Dee in dadkii caafimaadkooda la ilaaliyay awgeed ayaa jaadka loo joojiyey. Kolley hadda markuu amar soo baxo, dee dadka intiisa badan way qaataan. Kolley sida haddana waa lagu talagalay in dad badan aan qaadanayna jiri doonaan oo jabin doona. Sidaa awgeed, tani waxay maanta ka mid ahayd dadkii aan amarka qaadan ee jaadka soo geliyey, oo halkan in ka badan 300 kiilo oo jaad ah maanta lagu gubayo. Talada ugu fiican aan bixin lahaa waxay tahay war jaadka muddada la joojiyey amarka laga soo bixiyey, qofowna isku dayin inaad jabiso. Inaga oo fulinayna amarkii ay soo saareen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, waxa maanta halkan aynu ku gubaynaa sidaa uu taliyaha ciidanku sheegay, 200 kiilo oo qaadkii dhaadheeraaya iyo 100 marduuf oo dhowdhow oo ah kii kale dadarta. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku jira howlgalladii iyo awaamirtii taliyuhu uu siiyey fulinaya oo hawshan fuliyey. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waajibaadkiinii baa gudateen, annaguna waanu idin garab taagana. Waxaan u dugaynaa dadka isku dayaya inay fuliyaan amarkii lagu joojiyey qaadka ee ku meel gaarka ahaa oo lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeena. Cid kad soo isku dayda inay jabiso awaamirtii ay soo saartay dowladdu, tallaaba laga qaadayaa, gaadiidka waa lagala wareegayaa, qaadka ay isku dayeen inay soo geliyaanna waa la gubayaa, shacabka reer Soomaalilandna meel kasto ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna isgarab taagaan awaamirta ay xukuumaddoodu soo saartay ee lagu ilaalinayo caafimaadkooda. Imika baabuurta waa arkaysaa halkan taagan ee meesha joogta, waa arkaysaa qaadka lagu qabtay laga bilaabo saacadda baabuurtaas waa baabuur ciidanka booliisku leeyahay. Ninkii gaariga lahaa xali tale waxaa nin xaqla ahoo gaari leh ayuu ahaa, maantana waa nin cayda isagaa isku ciyaaray, laakiin isu geysay dhibaatada. Xali gaari buu lahaa imika, laakiin gaari ma laha. Ciidanka booliiska leh gaariga, gaari kasta oo lagu qabto jaad kare saasaa loola wareegaya. Istacaabkhasaarina baan leeyahay, nin kasta oo ilaa gaari ugaan kareynaya ama gaariga qaad baa soo saaraya waa lagaa qaadi doonaa, waxaa si dhibi ma leh ninna. Nin walba waxaa akadayso, hadhow erga ma soconayso
حدودها عيدن كوا اللي كردية أو هذه بليس نقطة هذه ملتر نقطة عيدن بدل حد كوا اللي جيه ونكرسون هاي نسوق بدلنا واحد كرسون يسكت ضيا إن أي ما هي هاي إن أي سمعيان أنتها واحد قرار فرع يا قدومياش الدجموينك تولياش هير تولياش قف كاستاوى سجى يا لقى ربع هير تولك استي قدومي الدجمي سجى لقى ربع إنه الدجمي ده يمشي وما هير كي هاي ما هير تولك كي هاي ما برساب كي هاي وحالا وحيك تلاوى سجى كمسول القرآن حمسة جمع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسه.